aad u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo una ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada sida wasiirada badankood ay sheegeen oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waqtigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhin waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka, waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waqtigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samatax bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyaan, way bixiyaan juhdi aad u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixisaan in shuruucdii iyo shaqooyinka laydinka rabay aad fulisaan.